حدي نبض لواينا وحيلتها يعيدنا إذا فرم ميسو بين القعمة اللعبتان هدي نبض لوايو عبد الله دامرو حليه دور تيرو هرانا وانك أديقو أو هذا الله أن أغوني إيه مسؤولية الله هاي كاقاها الله يعرقابو بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتو أي بيشو تهي صدن كي بيشي مي لباكونا فريا لباتان halka waxaan kaga hadlayaa qodob dhowr ah qodobka koowaad bulshada SSC khaatumo ay ku midoobeen beelaha dhulbahanta fiqshini iyo gabooyi gudoomiye dibad waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda ay ku hanteen guushii Ilaahay siiyay Allah ku mahadlihi ayna adkaystaan difaacooda iyo sugidda amniga gudaha oo labaduba laga gaaray horumar iyo wax dhaba oo la taaban karo intaba waana in la iska ilaaliyo propaganda iyo yareeyaha la qaada wadhigayo ee dadka youtube-rada aan ka dayaya nolosha waxa dacaayadaha raqiiska ee ay faafinayaan bulshada SSC intaas ayaan ugu baaqaya qodobka labaad waxaan arkayay ama muuqatay rabshado iyo dhibaatooyin ka jiray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ergaabo marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ergaabo beelaha wada dega ee Harti iyo Isaaq waxay horta ku deeqdaan nabad olaad kuma deeqdo waana hayna ku caana maaleen oo ilaa hadda ku degan yihiin oo ku wada nool yihiin nabadayntii 93-gii la isugu tagay ee ay meel wax ku dhigteen markay sidaa tahay waxaa nasiib darro ah rag siyaasiyiin sheeganaya oo ka mid ah beelaha deegaanka dega beelo ka mid ah inay muuqato inay hurinayaan iyagu colaadaha iyo rabshadaha magaalada Ergaabo iba wuxuu rimayd maxaa ugu dambeeyay wuxuu kala sii sido waxaan shalay arkay nin la yiraahdo Cabdullaahi Daamur oo yiraahdo gudoomiye urur baanahay oo ka hadlayay xaaladaha ka jira Ergaabo ninkaasi hadalkiisu wuxuu isugu jiray mar wuxuu lahaa nabad baa loo baahan yahay mar wuxuu ku hadlayay wax colaada sii hurinaya Ergaabo lagu wada joogo ee lagu wada degan yahay marka uu leeyahay dad baa la silminaya oo lagu haya gacmaha laga jaraya oo cawtal dariiqa oo uu nin weeyahay ragga uu saaleeyahay waa raggii Ergaabo la lahaa ee horta gudaheeda la lahaa ee ku dhashay ee degan inuu taa yidhaahdana dee waxaan filayaa hanjabaad nin hanjaba haddaad aragto hanjabaad waa nima waxba tarin weeye ee dabka sida xaabada loogu shido uun aqoontiisu aanay dhaafsiisnay waxa weeye haddaad nabad doonayso oo aad nabadda Ergaabo danaynayso adiga iyo kuwa kula caqlihi erayada noocaasihi nabad maaha kuwa horseedaya waa kuwa colaad iyo maxaa ku dhahdaa kicin horseed u ah weeyaan ninkuna markaad deegaan wada leedihiin ee nolol wada wadaagtaan ha arkin isaga wixii ku xune wixii saxumaan ha u arkin kuwaagu waxay samaynayaan arag Ergaabo cidda nabadgelyo xumada ka bilaawday ee ragga ku laysay ee haddana ku laysay waa beesha aad ka soo jeeddo wax ficil oo ay ka qaateen ma jiro kuwii raggaasi ka dhasheen waxayna danaynayeen nabadda iyo wada noolaanshaha Cabdullaahi Daamur waxaan leeyahay dhowr jeer oo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ergaabo nin walibana wixii uu helo ama uu jeclaysto wuu helaa madaxeeda buu helaa shalay waxaad lahayd oo hadalladaadi ka mid ah aan aad ula yaabay ama uba dib u dhageystay la yaabtay
ergaba nabad ay u baahan tahay orda dhulkii aad ka dagaalamayseen ku noqda gurigiisa ninka beelada nabcaada ee guri kale beelo la jeclaadaana kiisa beeladu dhinac uma dhaafto taana intaa ayaan leeyahay qolada beesha dhul baahanta waxaan leeyahay waxaad ka mid tihiin dee beelaha halkaa degan ee ilaahay ku wada abuuray go-aankii guud ee maamul iyo dhaqanna wuxuu ahaa in waddankaa nabad lagu joogo haddii nabad la waayana waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo oo cidda inala leh ay nabad diido haddii nabaddaa la isku raacsan yahayna dee nabadda dhinaciinna ka ilaaliya nabadda dhinaciinna ka ilaaliya dahabi waxaan leeyahay daamur dahab bahalkaa cabdilaahi daamur waxaan leeyahay erey baa hadalkiisii ku jiray nimanka la silminayaa waxay cabtaldariiq ku noqdeen baabuur magaaladii bay godoomiyeen horta marka u horreysa waxaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay nimanka hadlayay deegaan beeshaadu leedahay may odho waanu godoominaynaa waanu dugodoominaynaa kaytaladiisa iyo wixii maraya ay ka hadlayeenna deegaankoodii buu ahaa waxaana leeyahay dadka sidiisaba ninkii waliba wixii uu taliyo waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon